kulan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenan xogaa dunida oo aan ku soo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan ku soo gudbin doonaa hay'een ciidamada aan horey Muqdisho lagu arki jirin ee lagu daadiyay baarlamaanka iyo hadalaynta mutakordhinta. Magacyada guddoonka baarlamaanka oo 15 xildhibaan ka joojiyey kulamada baarlamaanka, Xog Derey iyo Axmed Madoobe oo ugu dambeyntii ogolaaday inay ka soo qayb galaan kulan hordhac ah oo ay la yeelan doonaan madaxtooyada Villa Somalia. Madaxweyne Afrikaana ayaa keligii ku guuleystay doorashada dalka markii uu waayey cilad tartanta. Itoobiya oo xaqiijisay in Eritrea ay ogolaatay inay ka baxdo gobolka Tigreega, iyo xogaf kale oo dheeri ah ayaa degaysan doontaan. Aan ka hormarna iyada oo ay si aada u xoogaysanayso hadalaynta mudakordhinta dowladda oo inta badan ay mucaaradku ay aada u faafiyeen. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoonka baarlamaanka ku eedeeyey in ciidan dharcada oo hubaysan uu geliyey gudaha xarunta baarlamaanka, taas oo kasoo horjeeda dastuurka dalka. Siday sheegeen dhowr xildhibaan oo ka mid ah mucaaradka ayaa ku eedeeyey guddoomiye Maxamed Mursal in uu ka dalbaday ciidan dharcada dowladda oo gaafureegay xarunta baarlamaanka kadib markii fadhi maanta la qorsheeyey uu baaqday. Waxay intaa raaciyeen xildhibaanada in tirada ciidanka 200 askari lagu qiyaasay, balse laga cabsi qabo in la kordhiyo haddii loo baahdo ciidanka, taas oo xubnaha mucaaradka iyo xildhibaanadu ay sheegeen in wixii xumaada uu si gaara u qaadayo guddoonka baarlamaanku. Arrintan ayaa shaki hor leh ku sii abuureysa, iyada oo dadka qaar ay sheegayaan inuu jiro hindise mutakordhin ah, halka qaar kalena ay sheegayaan intaasi aysan hadda soconayn, balse arrintan loo adeegsanayo madadaalin dadweynaha ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada siday ku warameen. Warar kale oo mudanayaasha baarlamaanka mucaaradka ay sii daayeen waxay ku caddeeyeen in xubnaha ka tirsan xildhibaanada mucaaradka u badan laga mamnuucay inay yimaadaan fadhiga baarlamaanka ee soo socda. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoonka golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ay heshay warbaahintu ayaa muujinaya in guddoomiyuhu uu saxay ilaa 15 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka aysan kasoo qaybgeli doonin kulamada soo socda. Sida qorshuhu yahay, kulanka ugu horeeya wuxuu dhici doonaa Isniinta soo socota baarlamaanka, kaas oo shaki badan laga muujiyey magacyada xildhibaanada laga mamnuucay kasoo qaybgalka kulamada soo socda ayaa la dhigay albaabka laga galo Villa Somalia. Sida warbaahintu sheegtay, talaabadaasi xasaasiga ayaana lagu ogeyn sababta ka dambeysa. Warqadan ayaa lagu sheegay in lagu ogeysiiyey taliyaha ciidanka amniga ee golaha shacabka oo lagu shaaciyey magacyada xubnaha laga mamnuucay ka qaybgalka kulamada soo socda ee baarlamaanka. Waxaa ka mid ah xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, xildhibaan Xuseen Qaasmi Yuusuf Iidlow, xildhibaan Mustafa Sheekh Ali Dhuxulow, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, xildhibaan Mahad Salaad, xildhibaan Cabdirsaaq Cumar Maxamed, xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Been Beene, xildhibaan Maxamed Cali Cumar, xildhibaan Faysal Cabdulla Guuleed, xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Xasan Alankey, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji, xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon, xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare. Yeelkeeda waxaa guuldarro ku dhammaaday kulan maanta oo ballansanaa xildhibaanada golaha shacabka ee federaalka, waxaana xildhibaano golaha shacabka ay ku eedeeyeen in la qarinayo ajenda aan ahayn kan loo soo badhigay. Xildhibaanada ayaa horey loogu wargeliyey in ajendaha kulanka uu noqon doono cudurka COVID-19, waxayna ajendaha ay muujinayaan shaki weyn sida xildhibaanada qaar ay sheegeen. Xildhibaanada ayaa sheegay in hoolka golaha shacabka dibaddiisa la keenay ciidamo dharcada oo ka tirsan NISA, balse xildhibaano kale ayaa rumaysan in kulanku uu ahaa mid caadi ah. Buuq iyo sawaxan badan ayaa ka jiray golaha shacabka ee baarlamaanka, waxaana xildhibaanada qaar ay ku doodayeen in fadhiga la keeni karin wax ka duwan ajendihii la sheegay. Muddo kadib, guddoonka ayaa isagoo ka baxay xarunta golaha, sidaasna ayuu ugu baaqday kulankii maanta la isugu yeedhay baarlamaanka. Guddoomiye Mursal ayaa dalbaday in la soo hubiyo magacyada xildhibaanada abuuray buuqa
waxaana la sheegay in warqad badnaha ka hore ee madaxtooyada la dhigay si kulamada soo socda aysan uga qayb gelin. Siyaasiyiin badan ayaa qaba in qorshahan guddoonku ahaa sida maanta dhacday, isla markaana loogu talagalay in xubnaha diidan muddo kordhinta la ganaaxo ka qaybgalka kulamada soo socda si buuq aysan uga dhicin xildhibaanada baarlamaanka. Mid ka mid ah xubnaha mucaaradka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa qoraal soo dhigay Twitterka. Waxa uu si adag ugu cambaareeyey tallaabada sida laga soo xigtay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajir guddoomiye Mursal ayaa xayiraadda ku soo rogay xildhibaanada isagoo fulinaya amar kaga yimi filaha Soomaaliya. Qoraar kale oo warbaahintu heshayna waxay ku warramayaan in madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qorqor ay la socdaan dhiiggiisa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay madaxda Jubbaland iyo Puntland ku qanciyeen inay ka soo qayb galaan kulamo looga hadlayo doorashada. Maalinnimada Talaadada ayaa lagu warramayaa inuu dhacayo kulankii ugu horreeyey oo ay si wada jira u yeeshaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha si loo ambaqaado arrimaha doorashada. Dani iyo Axmed Mudobe ayay warar ku sheegayaan inay codsadeen in inta aan kulankaasi dhicin la soo qanciyo midowga musharaxiinta iyo guddoonka aqalka sare Cabdixaashi Cabdullaahi. Wararku waxay sheegayaan in durba madaxda maamul goboleedyada ay bilaabeen kulan musharaxiinta xubnaha mucaaradka berhina ay arki doonaan guddoonka aqalka sare Cabdixaashi Cabdullaahi. Sida qorshuhu yahay, waa Isniinta in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay la kulmaan Roble ka hor inta aanay is arag madaxweyne Farmaajo si loogu gogol xaado kulanka Talaadada. Wararka kale ee arrimaha Soomaalida ka baxsanna, jimcihii ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed wuxuu soo saaray qoraal uu ku sheegayo in ciidamada Eritrea ay ogolaadeen in ciidamadooda ay kala baxaan gobolka Tigreega. Hadalka ayaa imanaya maalmo un kadib markii xafiiskiisu uu xaqiijiyey markii ugu horreysay tan iyo markii rabshado ku qarxeen Tigreega in ciidamada Eritrea ay joogeen Tigreega. Talaadadii la soo dhaafay, Abiy wuxuu sidoo kale xaqiijiyey wararka sheegaya xasuuqa ka dhacay Tigreega, inkastoo uu hadalkaasi uu ku xanibay eedayn propaganda u badan oo ay sameeyeen jabhadaha xoreynta ee gobolka Tigreegu. Muddo bil ah, ciidamada Eritrea iyo Itoobiya waxay diidayeen joogitaanka ciidamada Eritrea ee Tigreega, inkasta oo hadallo ka soo yeedheen saraakiisha ee gobolka Tigreega horaantii bishan, iyadoo ay jireen warbixino sheegaya dhimashada dad rayida, kufsi iyo burbur baahsan. Bishii Maarso 17-keedii ayay ogolaatay codsiga Itoobiya ee ahaa baaritaan wadajir ah eedeymaha loo jeediyey ee ku saabsan xadgudubyada halista ah ee xuquuqda aadanaha ee Tigreega. Inta badan bulshada caalamku waxay ugu baaqeen ciidamada Eritrea in ay dib uga baxaan gobolkaasi. Warbixinada kalena toddobaadkan guddiga doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Congo ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha xilka hayay Denis Sassou uu ku guuleystay doorashada madaxtinimadii Axadii, isagoo xilka sii joogi doona madaxweynaha 77 jirka oo 36 xukunka hayay oo ay awood siisay aftidii 2015. Siisu marka loo eego natiijada ku meel gaarka, dowladdu waxay sheegtay in 88.7% codadka uu helay. Waxaase in la sheego mudan ninka la tartamayay ee musharaxa mucaaradka Guy Price Prophet in uu u dhintay COVID-19 maalintii doorashada ka hor, kadib markii uu ka degay Paris si loo daaweeyo. Guusha madaxweynaha Congo ayaa ku soo beegmaysa iyada oo xisbiyada mucaaradka u waaweyn ay si cad u sheegeen inaysan soo bandhigi doonin musharaxa doorashada madaxtinimada, iyaga oo u saabeynaya la'aanta xorriyadda hadalka iyo howlgallada musuqmaasuqa. Go'aanka dowladda ee jaridda internetka oo ay jartay maalintii doorashada madaxweynaha, sida laga soo xigtay ururka ilaaliya kormeerka nabadgelyada ee internetka iyo maamulka internetka, bayaanka kormeerayaasha doorashada ayaa ahaa mid aan badnayn laakiin ka hor inta aan la gaadhin codbixinta. Sida uu wariyey telefishinka Al Jazeera oo soo bandhigay su'aalo ku saabsan cadaaladda, iyada oo loo sababeynayo diidmada dowladda in la geeyo in ka badan 1,000 kormeerayaal ah, sidaasna ugu guuleystay madaxweynaha Congo.